runti hadda waa iska ogta dawladdan adiga hadda waqtigeedi mar hore dhamaato sharci darada ku joogta oo adiga xukunka ku kor shaqeeyso sharciyad aan dalka u haysana lacag aruuriska dhaqaale aruuriska iyo isaga jirto corruptionka hadda waxa dhamay meesha u joogtaba hadda maadaama ayna sharci ku shaqeeyeen dadka inay qarash iyo hantidii mushaarkii ummaddu ay qaada laheeday oo dadka shaqaalaha dawladdu uu qaada lahaayo dhan ayaa xal dhibaana lagu soo saaro u haya marka taasu marka ma ahan arin oo maragma doonto waaye marka hanti dhowruhu sida uu sheegayo marka runtii aad iyo aad ay lasoo daahiya laakiin hadda soomaaliyaba waxaa la dhihi karaa hadda wax sharciyadahoo ka jira haba yaraatee male maxaa yeelay madaxweyne mar hore dhacay ayaa sida uu kusoo naqalahay ayaa hadda lacagu dhiidhiibayo shaqaalihii mushaarkii dowladda dhiidhiibayo haye marka sidaa darteed hadde arrimahaas waa arrimo cad oo la og yahay oo meel walba lacagtan qaada xal dhibaan doono waaba inta kaliya hadda socota sida badan waa gartay marka sidee suuragal u noqotay bay kula tahay in lacagtan qaado xildhibaan hebel dooro in la is yiraahdo iyadoo guddiga doorashooyinka jiraan musuqmaasuq la ilaalinayo aan la ogoleyn maxaa fududay maade guddiga doorashooyinka haddee waad ogtahay iyo waxa dhan hal meelay ka wada socdaan oo guddiga doorashooyinka haddee dowlad dhacdaa magacaawday haddana iyagu ma ogtahay arrimahaas waxmaba ka qaba karaanba sideysan ugu qaba karin haa guddiga doorashooyinka maasa muxuu qabaa waa gacma raaracaso wey haye ammaanka marka yaa mas-uuliyad darradeeda iska leh in musuq uu dhaco hadda xasan sheekh aba faraha kula jire xasan sheekh waa waxa wade oo sida uu kusoo naqalahay kaliya u gulfinaayo lacag u dhiibayo wixii oo dhan corruption garayahay haye maxaa caddaynaya marka xasan waa musharax xilka marka lau doonaya way addahay laakiin corruptionka inuu isaga mas-uul ka yahay maxaa caddaynaya waxaaba caddayahay hadda dagaalkii hadda hirishabeellaan anigu joogaye soo arki mahayn waxyaabaha ka dhacayay iyo waxyaabaha uu mar walba ka shaqeeyahay maxaa ka mid a adoo maasan waad la socotaa aniga dood oo dheer hadda uma baahno arrintu waa jirtaa waa maragma doone waadna ogtihiin idinka saxaafada daatihiin waxaa la idinka rabaa inaad faktigii soo saartaan waxa dagaalada inay dadku iska hor yimaadaan asalka u ah oo sameyhaya inay yihiin waa ogtaa kooxda damir jadiid oo xasan sheekh madaxweynaha ka iya haye waxaa hadda laleeyahay inta badan xildhibaanadii soo baxay ee aqalka hoose waxay toos u raacsan yihiin musharax madaxweyne xasan sheekh waxaana ku jira goobaha doorashooyinka xubnaha isaga matalaya ama siyaasad ahaan taabacsan arrintaasi maxay kula tahay hadda habeenkii ugu dambeeyey oo ay hirshabeelle ay doorashadu ka socotay markii doorashadii ay midkii uu wata ay dhibaato ku timiday oo adiga codkii uu ka baqay in laga helo nalka ha la deysho waxa soo dhahaya waxay ahaayeen mataqaanaa kooxda damir jadiid haye marka hadee adiga waa waxay haddee waxay yihiin waa wixii oo xumaantii oo lasii fidinaayo waayo oo kaliya waa tahay salaad waxaad joogtaa jawhar maamulka hirshabeelle ayaad la joogtaa markii rasaasta lagu furay xarunta doorashada ee ka socotay magaalada jawharna kama fogeyn magaalada maadaama arrintan aad ka dhawaajisay marka yaa caddaynaya oo lagu yaa waxgaara qaraxyada iyo waxyaabaha muqdisho ka socda oo aad arkay iyo dadka la layhaayo weliga ma aragta hal qof hal warbixin oo lasoo saaray hal warbixin lama soo saaro dadki waa la laayay dhibaata loo geystay haba yaraatee marka maba jirtaba yaa warbixin soo saaraaye la xisaabtan ma jiriyo musuqmaasuqaa jira hal qofaa loo shaqeeya
شغالي دولد مشاركو ديا سياسات لغو قلا وحا وحا لسو كوبي كرا وحا او هادا لغو يقيق صودا واي او ديباتا دا دالكا كجرت مركا رئيس الوزارة ايو وزيرة ايو مضاحدة كلي دولد لما انتود بما فكر ايه يسلو دقاتين هادا وحا وحا حسن شيغي خصوة عرورتين وحيق عن تودا كواسو حتى لو قعن او جرمالي هادا حسن شيغ كلي هي وشاقي ادالكو ميان لهلي كرن عيد كهورتي ما هذا قلدات كي يمسوغة هذا عالم كاكو قعن في او ماشي هلا بنا يا مركي اللي يرى عالم كي وحيسا ما يان مركا كورربشن كواسي سعودي يرهدين ايجا مركا دلكنا وحاواي وادوكتا هاي وحاي جوغو عيدا مشي شايا جوغو وحاي جوغو متغانا عيدا ما او صوماليا روحي ودن مركا وحاي نقضين arrin oo la wada og yahay oo si toos ah u socota oo Soomaaliya sharciyadeedii la laalay sharciyadeedii waa la laala haye doorashada maxaa la ka dhiganta Afgembiyo kale hadda ka dhiganta Afgembi haa ay ka dhiganta hadda maxay la sharci darro Hassan Sheikh ku joogiyaa waagartii doorashada inay cadaalad ku dhacdo suuragal ma tahay ama hay ku dhacay qofa cadaalada heenaba wada wixii gabagabadii hadaan ku weydiyaado maasan Hassan Sheikh Mahamud maanta mar uu hadlay waxa uu yiri dawladdu waxay qabatay wax badan oo muddo 4 sano ah hawlan lagu qabin karin oo muddo dheer qaadan lahayd ayaan dawladdu qabatay arinta maxay kula tahay salaad hadda waxa sidii sabab mar hadii oo na xisho oo qofku oo nanuma taqaana una ka xisho heyn umadiisa iyo runtina baareyn ee naxle iyo waxyaabo hadda waqtiga la jaan qaadi karin hadii uu isaga hadlaayo hadde wax laga yiraahdo male laakiin waxa kuugu filan mar hadii af gooye iyadoo ay dawladdu qaan ay hayso oo yimiday welina af gooye 5 kilometir aan la tagi karin intaas ay kuugu filan marka wax qaladkiisa sidiisaba 5 kilometir ayuu durjuu